masuuliyiinta maamulka degmada gaalkacyo ee galmudug ayaa maanta ugu deeqay maamulka iyo bulshada deegaanka dhoqol oo muddooyinkii u dambeeyey cabashooyin isdabajoog ah oo la xidhiira dhanka matoorada biyaha ay ka soo yeerayeen matoor loogu talagalay in bulshada deegaankaasi ay uga faa'iidaystaan daboolida baahida biyaha iyo korontada ee ka jirta deegaankaasi. Guddoomiye ku-xigeenka degmada gaalkacyo cabdiraxmaan maxamed axmed oo warbaahinta qaranka kula hadlay madasha matoorka lagu wareejinayey ayaa ka warbixiyey dadaalka maamulka degmadu ay u galeen in bulshada deegaanka dhocol loo helo matoor dabooli kara baahiyada biyaha iyo korontada ee halkaasi ka jira. Saakay waxaan u joognaa meeshaan inaan ku wareejinno matoorkaana ujeedaan deegaanka dhocol oo lix bilood ka hor lakaga soo gudbiyey baahi ka jirtay oo ku saabsanaed dhibaato ka haysta matoorkii biyaha ay ka qaadan jireen dabka iyo korontada. Marka muddeen ugu qaatay brosaaskaas inaan ka dabarafanno oo aan waqti gelino sidii loo dadkaas deegaankaas degan ay u heli lahayn baahidii ay u soo gudbeen degmada, waxaa annagana naga caawisay gacanagasiisay hay-adda WFP oo muddaayadu maalintaa ka shaqaynaysay. Alxamdulilah, saakii matoorkii waahaynaa gacanta nuu ku jiraa. Waxaan u yeernay maamulkii dadkii deegaanka dhocol si aan u wareejino matoorkaas ay mas-uuliyadeeda u qaadaan baahidii iyo bulshadii deegaankana looga faadeeyo. Gacanta maamulka iyo odayaashan uu ku jiro oo uusan noqon wax barayfad oo dad gaar isticmaalaan sidii hore noogu soo gudbiyeen wadajirka odayaasha dhaqanka iyo maamulka deegaanka ay noo soo gudbiyeen baahidoodii, inaan mas-uuliyaddu u wareejino matoorkii oo ay la wareegaan oo dadkii deegaanka iyo bulshadii reer dhocol u baahneed looga faa'iideeyo. Guddoomiyaha deegaanka dhocol Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey isagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen matoorka maanta la siiyey, isla markaana uu dabooli doono baahiyada biyaha iyo korontada ee ka jira deegaanka dhocol. sida uu sheegay maahir maxamed fadeenka, muddo lix bilood laga joogo ka hor ayaan waxaan ka codsannay in nalaka kana yani matoor aan u baahannahay oo aan uga faa'iidaysano dhanka korontada, haddaan magaaladu ay markaas koronto la'aan ay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadis kale oo inoo suurto gashay maanta waa kan axraan markaan u mahadcelino maamulka degmada maahir guddoomiye iyo hay-addii nagu deeqday. Waxaana fududeeyey suurtageliyey shaqadaan la qabtay maamulka degmada, waana ku mahadsan yihiin. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.